Assalaamu alaykum. Dad badan waxa laga yaabaa inay horay u arkeen sharciyada adduunka ugu yaabka badan. Waxa laga yaabaa warbixinta aad halkan ku daawan doonto inay qodobada qaar ka yihiin iskuulada qaar ee ka yaabin doonaan. Ku soo dhawaada muuqaalka maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartayda YouTube-ka, subscribe si aad u noqoto qof ka hela muuqaalada kale aan soo bandhigi doono insha Allah. Warbixinteena maanta waxaan kaga hadli doonaa shan iskuul oo ah kuwa ugu yaabka badan dunida. Waxa laga yaabaa inay jiraan kuwo kale oo ka yaab badan, laakiin waa qaar ka mid ah shantii iskuul ee ugu yaabka badan dunida oo aan idin soo xulay. Marka aad iskuul maqasho, isla markiiba waxaa maskaxdaada ku soo degdegaya dhismo baaxad leh oo barxad weyn oo waasac ah ay ku taallo, arday badanna ay gudihiisa ay wax ku baranayso, inta badanna ay subaxii iskuulka ay yimaadaan iyagoo oo xambaarsan boorsooyinkooda ama gacanta ku siitay buugaagtooda, kadibna ay gurigooda ay ku noqonayaan duhurradii kadib iyaga oo wata waajibaad la soo siiyey iyo sheekooyin kala duwan oo ku saabsan waxyaabihii ay maalintaas ay la kulmeen ee xusuusta gaarka u lahaa. Haddaba, waxaa jira goobo waxbarasho oo ka duwan sawirka aan ka haysano muuqaalka guud ee iskuulka aadna laga yaabo inaad ula yaabto. 1. Iskuulka sixiroolayaasha. Waa iskuul lagu baranayo sixirka laga soo bilaabo curaafaysiga ilaa sixirka noocyadiisa kala duwan. Waxaa iskuulkan wax ka barta arday gaaraysa ilaa 40,000 oo qof oo habka online-ka duruustooda ku qaata. Iskuulkan markii hore waxa uu ku yaalay dhisma magaalada Roosevelt ee gobolka Chicago ee dalka Mareykanka, halkaas oo uu deganaa muddo 2 sano ah. Kadib waxaa loo raray magaalada Salem ee gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka, waana isla magaaladii hadda ka hor lagu xiray 200 oo qof oo sixir lagu tuhunsanaa oo la maxkamadeeyay intii u dhexaysay sanadihii 1992 ilaa 1993, iyada oo magaalada loo aqoonsan yahay magaalada sixirka. 2. Iskuulka Brookline. Iskuulkan ayaa waxa uu qaybsan yahay 2 heer oo kala duwan. Heerka sare oo ah caruurta da'dooda u dhexaysa 11 ilaa 18 jir, iyo heerka hoose oo ah caruurta da'dooda u dhexaysa 4 ilaa 11 sano jir. Iskuulkan wax manhaj ah ma lahan, arday kastaa fasalka uu doono ayuu ku biiraa. Ardada ayaana ah kuwa dejiya qaanuunka iskuulka uu leeyahay. Waxaa jira fasallo sida Wire and Urban Studies, kaas oo ardada la daawadsiinayo barnaamijka caanka ah ee The Wire, kadibna qodobadiisa ay ka doodayaan. Macallimiinta iskuulkan waa sidii kormeerayaal oo qura. Imtixaan lagama qaado, darajooyin la bixiyaa ma jiraan. Ardayda waxaa la siinayaa wax uun waaya aragnimo ah oo noloshooda caadiga ah ay ku maareeyaan. 3. Philadelphia Future School. Iskuulkan waxaa laga furay galbeedka Philadelphia sanadkii 2006. Iskuulkan ardayda wax buugaag ah ma qaataan, taa beddelkeeda ardaydu waxay adeegsadaan kombiyuutarka. Ardaydan waxay xisaabta lagu baraa appska OneNote-ka loo yaqaano oo ah application aad ku isticmaali karto mobile-kaada gacanta. Macallimiintu waxay adeegsadaan shaashada smarties ah oo sabuuradaha ay kaga maarmayaan. 4. Iskuulka Boosteejada Tareenka. Kadib markii ay raacday tareen haweenay la yiraahdo Inderjeet Khurana oo u dhalatay dalka India iyadoo u socota shaqo, waxay aragtay caruur badan oo tareenkii ka laalaasan iyadoo dadkii rakaabka ah tuugsanaya intii ay iskuulka aadi lahaayeen. Khurana waxay ahayd macallimad iskuul. Waxay ku fikirtay caruurta inay waxbarasho u baahan yihiin si ay mustaqbal ku gaaraan. Waxay halkaa ka aasaastay mashruuc ay wax ku bartaan in ka badan 4,000 oo arday oo gobol kasta oo India degan, waxaana halkaa ka dhashay iskuulka Boosteejada Tareenka loogu magacdaray. 5. Iskuulka Doonta Dusheeda. Dalka Bangaladesh sanadkii waxaa ka dhaca fatahaado waaweyn, sidaa daraaddeed caruurta waa ay ku adag tahay inay iskuulka ay gaaraan maadaama iskuulaadka ay biyo galeen ay noqdaan. Sidaasi daraaddeed, si loola qabsado xaaladda daadadka, waxaa la sameeyey iskuulaad iyo goobo caafimaad oo webiyada dushooda laga sameeyey si marka ay daadad yimaadaan aan marnaba looga dhibtoon. Iskuulka Doomaha waxaa iskugu jira gaadiid caruurta guryahooda lagu geeyo iyo fasal ay wax ku bartaan, waxayna ardadooda ka soo qaadaan webiyada jiinkooda. Waxaana ka faa'iidaystay 70,000 oo caruur ilaa markii la aasaasay sanadkii 2002. Waxaa laga yaabaa in midkood shanta iskuul ee ugu yaabka badan dunida uu adeega kaasi yaabiyey. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb midkii kugu yaabka badnaa shanta iskuul ee aan halkan ku soo bandhignay. Haddii ay taa markii kugu horreyso aadna soo booqato, fadlan subscribe si aad u noqoto daawado mar kale hela muuqaalada kale aan halkan ku soo gudbinno. Mahadsanidno.